goocaadini manka galee logu geli waayey gacantii maroodiga leh looga wada geegay ee gudaha laaskii ku jira wada dul gawdiida gaardigooda nimankii arkay baa diiday gaamee garbashaash la yalbaag iyo libaxyo gooni joogyahaye barya culus gorday arkan bay fadalkangii jano markaasay garow iyo galaan meeshay gaarayeene markaasay baroor wada galanay bira ka go'ane gabaska iyo sumaca iyo madfac gariiraya gacantooda nimanka ku sida way ku gubayaane war guushooda nimankaasite garabka loo saaray geygay ku noori waa inadka gurtaane geygay ku noori waa inaad uga dul gurtaane haddii kalana qoomamada iyo cilka idin gaadha haddii kalana qoomamada iyo cilka idin gaadha saa dambaad garan. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka qiimaha qadarinta sharafta mudan waryaadhe hiil iyo hooba waan idin haynaa qalbi wanaagsan iyo quluub wanaagsan duco iyo salaan kalgacaltayabaan idiin soo dirnaa har iyo habeen idinkaan idinku taanaa hanti iyo hoo iyo calanku u haystaa iyo dadkuba oo idinka ha u bixina gooya gooya nacabka gooya guba dambaska ka dhiga sheer boolshid ha u joojinina ilaah baa idin gargaaraya ilaah baa idin gacan siinaya ducadeeda idinku filan ilaahay daacadnimadiisa idinku filan ilaahay samirkaynu u samirayna maalin walba halkaa gowday nagu hayana kolna qaarina kolna laga tegaya kolna loo tarinaya garan waayeen walee iyo bilee iyo tole budlayn naanaa bay ku dambaynaysaa walee budlayn naanaa bay ku dambaynaysaa nolol xun bay ku dambaynaysaa nacasnimay ku dambaynaysaa doqonnimay ku dambaynaysaa garashola'aan bay ku dambaynaysaa talala'aan bay ku dambaynaysaa towfiiqa'aan bay ku dambaynaysaa ambad ilaa ambad wallaahi iyo billaahi iyo tollaahi budlayn wayaa annagu nin soomaaliyeed oo kastoo nala dhashay haddaanu nahay soomaaliyee nusqaanuma doonayno kii nala doona hooseedu maraya cagta.